هوتيل شامو ايه مقالده مقدشو هل كاسو اي كسعو تاي حفلات دا قال انجبين تقار كمدا ارداد جامعة دا بنادر قرحاس ايا سبب اي دمشاد اي داو عادت فرابدن او يسوكو جري ارداد اي قال انجبين اي سي لقاتير اي وسيرو كتر سنة دولاد دا سوماليا سيدو كلا والدين تي دالي ارداد اي السحفيين وحانا قلبتا لسو قارسي مقالدا نيروبي داواعيه دا وسيركا دانيارا دا يسبورتيكا سليبان علاد روبلي او داواعي سو هامد آد اولي تو ايه صدح دكتر او كلا اه دكتر محمد محمود بدي دكتر تهليل عبدي فارح ايه دكتر عبدالله حسين مالن او اسنا حالات دي سو اي آد اولي دا تو سيدو كلا افر كمي دا ارددي قلنجبين ايسو او متكود حالات دي سعاف ما دا ياد علوستهي safiirka u fadhiya magaalada Nairobi ee dalka Kenya Maxamed Cali Americo iyo qaar ka mid ah howlwadeenada safaaradda Soomaalida ee magaalada Nairobi oo aad ugu mashquulsanaa dhibaatooyinka dadkan soo gaadhay iyo sidii loo baxnaanin lahaa ayaan wax ka weydiinay tirada guud ee dhaawacyada ee soo gaaray magaalada Nairobi galabta أنا على أمريكا بل واحد وربحنا قصي ما دام أتاي سفير كيسو مالي ذي وجوه مقالة نيروبي ما أنت را كم هيدا كيسو دوين عيدا وعيدا سيلوغو هلو دوين عافمات ترى ذا لكينا يحال دو عافمات بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت وحا لكينا يحدرتان سديد قفا لكينا وقجر وزير كاسبورتيكا سليمان علاد وحا حتى لصوه ذا عاول لكينا دوناش سنكالي داو حتى كو لكينا أدبي ودرنايين وحاودرنا وزيركا iyo laba dhaqaatiir iyo hal arday inta kale waxa ay dhaqaatiir iyo arday wasiirka hadda waxa la geliyay meesha ICU da waxa ay la ka bareen ama tahay inuu ilaahay caafimaad siiyo dhaawac aad iyo aad baa u xumaa marka inta kale la caawal keenay dowladda dheer qaraxan ayaa noqonaya qaraxii saddexaad ee qorsheysan ee lala beegsada dowladda Soomaaliya iyadoo labadii ka horeeyayna midkood uu ka dhacay magaalada Baladweyne ee gobolka Hiiraan kaasoo dadkii ku geeriyooday uu ka mid ahaa wasiirkii amaanka qaranka Cumar Xaashi Aadan iyo salaadiin aad u fara badan halka qaraxa labaadna uu ka dhacay ciidamada Amisom oo isna uu ka socday xilligaasi shir ay lahaayeen saraakiil ka tirsan dowladda iyo ciidamada Amisom.